saddexdan qof ee maanta la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo haasay laba kamid ah ka tirsanaanshaha al-shabaab halka mid kalena loo haasay falal burcadnimo waxaana maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo gabagabeysay dhageysiga dawcid qabeedka loo haasay saddexdaas eedeysane Dama Maxamed Cabdulla Aadan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mid u weydiiyay eedeysanayaasha jiritaanka eedaha xafiiska xiriir ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ku soo eedeeyay salaam adiga miya ina xariimo fiiyo Ismaan ku dhashay degan Beledweyne waxa lagu soo eedeeyay in aad ka mid tahay ururka al-shabaab gaar ahaan qaybta amniyaadka waxa lagu soo eedeeyay in aad ka geysatay magaalada Beledweyne dilal qorshaysnaa eedaas oo ku xusan qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliya maxamed eedaas lagu soo eedeeyay waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda eedaas lagu soo eedeeyay ma gelin waan galay dood ayaan ka qabaa ku-xigeenka xiriir ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Dama Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa ku dooday inaysan jirin sabab muujinaysa in muwaadiniin Soomaaliyeed la dhibaateeyo isla markaana lagu sii dhex noolaado waxaana garsoorka maxkamadda uu ka dalbaday mudane gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh abuukaatayaasha dhageystayaasha dacwada codsiga ugu dambeeya xafiiska xiriir ilaalinta codsanaya waxay tahay in Maxamed Nuur uu helo cadaalad u dhiganto wixii dhibaato ummadda uu sameeyay 7 sano in ummad la dilo wax inta ku yaala maaha 7 sano in ummadda dhiigeeda lagu dhaxmuqurta wax inta ku yaala maaha ilmo subax walba ka soo horbaxay abiyaashu inaad macnaan ku dishid wax fudud maaha mudane gudoomiye si ay ugu qancaan waalidiintii dadkii dhintay eheladoodii ilmahoodii dawladnimadii mas'uuliyiinta qaranka caalanka dhammaan sidaan ugu wada qanacno waxaan ka codsanaynaa garsoorka maxkamadda sharafta leh in dil lagu fuliyo Maxamed Nuur dilkaasoo ah ciqaabtii iyo dambiyadii uu galay abuukaatayaasha u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka codsaday maalinta Maxamed Nuur waxay ku soo eedeeyeen 221 al-shabaab wuxuu maxkamadda ka hor qirtay inuu al-shabaab yahay balse uu ka soo baxay Maxamed Nuur sheegin inuu asaga gacantiisa wax dila ku geystay sidaa darteed waxaan ka codsanaa garsoorka waxaan ka codsanaa gudoonka maxkamadda Maxamed Nuur in naxariis loo fiiriyo naxariis midda ugu ballaaran in Maxamed Nuur loo fiiriyo Maxamed Nuur waxa dhici karta in caqabado badan ay markiisii hore ku khalifeen in uu ku biiro al-shabaab ka soo laabtay muddo gaaban uu ku jiray sidaa darteed waxaan garsoorka ka codsanaa Maxamed Nuur إن حريص مد أقبل الله فيريه وبان الحق وانكشف المغطى وطال الويل واتصل العويل وعرف مركه حق وعد هاي محكمة حير إلى أنت ما دام وح ذنبي قاعد نكالو شيء بوحية بالسوق ساري واي وركيانا سي بدن وقت كورونا لو جرا محكمة شرفت شرعيها mid kaas oo kala way mid ka naxariista loo dalbo in il naxariis loo fiiriyo sanayna wasalaam gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Dama Maxamed Cabdulla Aadan ayaa soo gabagabeeyay dhageysiga dawcid qabeedka loo haasay saddexda eedeysane ee maanta la hor keenay maxkamadda isla markaana sheegay in go'aan maxkamaddu ay ka gaari doonto dacwadaasi maxkamaddu maanta waxay gashay saddex gal dacwadeed laba gal dacwadeed oo ku saabsanaa eedeysana ku eedeysanay qodobka 221 oo qeexay shabaabnimo iyo qodob 484 gal dacwadeed ahaa oo ku eedeysnaa nin burcadnimo hubaysan dhaxaa saddexdii gal maxkamaddu way soo gabagabeysay ayada ayaa go'aan ka soo saari doonta aad ay u mahadsantahay qaybaha kala duwan ee bulshada saraakiisha ciidamada qalabka sida ehelada eedeysanayaasha la hor keenay maanta maxkamadda ayaa goobjoog ka ahaa dhageysiga dawcid qabeedka loo haasay saddexdaas eedeysan ee maanta dhageysigooda maxkamaddu ay soo gabagabeysay Khalid Maxamed Ismaaciil Kacse telefishinka caalamiga Soomaali News Beledweyne